qaybaha kala duwan ee bulshada culimaadiinka maamulka degmada cadaado ayaa salaada roobdoona waxaa maanta ay ku ogeen eridda hore ee xarunta maxtida galmudug cadaado salaada roobdoonta hore ugu dhawaaqeen maamulka degmada cadaado waxaa ka qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka degmada cadaado iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug salaada roobdoonta ahayd ayaa ahayd mid alla looga baryayay in naxariistiisa roobka uu la soo gargaaro islamarkaasna roobkan uu yahay mid inta badan baahi badan looga qaba deegaano badan oo ka tirsan xilligan abaar xooggan ay ku dhufatay dhammaan qaybihii ka qayb galay salaada roobdoonta ahee maanta lagu ogay iridda hore ee xarunta maxtida galmudug cadaado ayaa waxa ay ka hadleen sida ay muhiim u tahay in alle uu abaarta ka dulqaado islamarkaasna alle ay ka baryaan in sida u dhaqsiyaha badan xaristiisa roobka uu u soo gargaaro marka roobku uu daaho oo dhibka iyo hawkarka iyo kulaylku uu yimaado nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waa uu bixi jiray ummaddiisii saxaabada allah subxaanahu wa tacaala ayay hor istaagi jireen rabbi ayay baryi jireen haddii uu roobku yimaado allah na siiyo waana ka rajaynaynaa waa falilaahi alxamdu waalminna hadduu imaan waayo in la soo celceliyo oo roobdoonta la soo celceliyo oo marna ilaahay baryihiisa aan laga quusan ayaa la rabaahoo la doonayaa run ahaantii waxaa lagu tukaday madaxtooyada magaalada cadaado xarunta ganacsiga dowladda gobolka galmudug waxaad moodaahay inay qoraxdu hadda diiran tahay dadku si ay weyn ayay ilaahay u baryeen annaguna waxaan leenahay ilaah roobna sii cabdulaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole guddoomiyaha degmada cadaado oo ku hadlaya afka galmudug oo halkan hadal ka jeeshay ayaa bulshada salaadan ka soo qayb gashay wuxuu uga mahadceliyey sida wanaagsan ee salaada dadka uga soo qayb galeen wuxuuna alle uga baryey in xariistiisa ugu soo gargaaro dadka ku dhibaatoonaya deegaano badan oo ka tirsan galmudug islamarkaasna kulaylo jiray maamin lasoo dhaaf ay keentay in salaada roobdoonta ah lagu tukado iridda hore ee xarunta maxtida galmudug cadaado istisqa maadaama xilli abaara la joogo dhibaato fara badan ay taagan tahay deegaanka dhib badan ay ka jiro roobka xilligiisi aan hadda u jeedin laakiin aan aaminsannahay in ilaahay na siinayo oo rajada ilaahay aan markasta ka rajaynayno iyadoo haddana abaara hadeer haddana waxaa dib usoo laabtay ayaxii oo geediyii ayuu abaaru geediyiibu xaganayaa waa dhibaato kale waa musiibooyinka cusub ay ka mid tahay markaas maanta waa salaatul istisqa la isugu yimid waana tukannay haddii roobka ilaahay na siiyana alxamdulilah hadduun lagu daahana waan ku celcelinaynaa insha allahu sidaas ayaan isku ognahay barnaamijka hadda dalka dhibay waa khamrada iyo taamuuga iyo xashiishka dadka uu dhibaatada ku hayana waxaa ugu badan dadka da'yarta ah oo ama iskuulaadka dhigta ama dugsida dhigta ayaa ugu badan rag iyo dumarba barnaamijkaasi fidnu ku hayaa waxaan rabnaa marka in laga digtoonaado annaga ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa jihaad aan kula jirnaa qof kastoo dadka ka mid inuu cunugiisa ka ilaashado macalin walba inuu iskuulka ka ilaasho in dugsida laga ilaasho waan rabnaa xasan axmed maxamed kalse tv cadaado